عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوا لني مع بيوتي الله فستان ما انت ولا ليال وحان ربائنا عن اذين لشير كريو عبيتان اذ وفيا عن ومحالة ديه جري عرورتا قفك بلا نفقدا بلا ديقة وفيا عن عبيتان كاسو ايزي هو قريقا اذ ما عرفتي اذ كهلي كرتو وافينتو iyo hadii aad caruur siinayso kanaad ugu dareysaa caanahaas marka walaalayaal saan ogna ilmaheena iskuul bay aadaan way iska yara rafaadsan yihiin maanta dhan gurigay ka maqan yihiin marka intii maaragtay aad markaad cuntada siiso kabacdi hadday koob caano fiinto iyo caano la isku qasay aad siiso aad bay kugu fiicnaanaysaa aad raalli ka ahaada hal koob weyaan wuxuu koob kalaan ku dari caruurtaa ma qasayaa adug kolbasaa doonto u qaso wax yar oo sanqara hawad waadin kamarada saas haay in yaroo sonkorad ku daraysaa sonkorta ha kaga badinin sonkorta caafimaad ma laha saasaa dihi I don't know maxaad la shakshakareen ayar it's okay saasaa dahaysaa waa easy wax aad meel u raadinaysa walaalmaa waxba juuskan xunaa baqasyada ku jira wada sonkorta ilmahaaga ha siini araabtan isugu qaso bixina waxaa iga daataatay jidan marka walaal waa kana cabitaankii sidan kusoo baxay ukaasaa fiintoodii utaasaa waa easy waa aad bay u fudud tahay garateen marka hadii aad ka faa'iidaysanayso oodna daawanayso please like share commentiga quruxda badan hoos igu soo qor waad ku mahadsantihiin daawashada daawanaysaan anigoo nimco ah waxaan idinkaga tegayaa salaatu islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bye